السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسو دوada muuqaalkeena cusub xanuunka istaroogga ama dhanqalalku waa natiijo ka timaada waxyeelo maskaxda ah kaasoo ku dhici kara waqti kooban gudihiisa waxaa suurtagal ah in qofku dareemo kabuubyo gacmaha iyo lugaha ah iyo hadalka oo gogo'a taasoo u baahan in dhakhtar lala xiriiro xanuunkan ayaa ka dhex dhaca maskaxda iyo xididaha waraabiya kuwaasoo sababa in ay xididadu xirmaan ama dilaacaan in ka badan boqolkiiba 85 waxaa keena xididaha xirmaha oo ah kuwa ugu saameynta xun sida ay qabaan dhakhaatiirtu maskaxda waxay leedahay unugyo yaryar oo nool oo loo yaqaano neurons kuwaas waxaa loogu yeeraa askarta shaqaynaysa waxaana lagu qiyaasaa tiro ahaan inay yihiin 100 bilyan oo unug balse waxaa ka badan kuwa ilaaliya ee ka shaqeeya ilaalinta kuwa shaqaynaya si ay u helaan daryeel waxaa sidaas yidhi dr maxamed cabdi gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaalida dr gaboose ayaa sharaxay in guud ahaan unugyada maskaxda ay ku samaysan yihiin qaab ay isku caawin karaan maskaxdu waxay leedahay keyd ka yar kuwa murqaha jirka oo haddii ay weydo dhiigga waxaa durba bilaabma dhimashada xididada faaliga ama dhanqalalka waxa uu ka mid yahay saddexda xanuun ee bani'aadamku ku dhaco ee loo dhinto wuxuu kaloo kaalinta labaad ka galaa xanuun kasta oo ku dhaca bani'aadamka ee curyaannimo uga taga qiyaasaha ayaa muujinaya in cudurka faaliga uu in ka badan 12 milyan oo qof uu caalamka afeeyo sanadkiiba maxaa sababa cudurka faaliga ama istaroogga sida ay sheegeen ururka caalamiga ee dhanqalalka ee magacooda lasoo gaabiyo WHO in 4 qofba bani'aadamku uu mid istaroogga ku dhici doono inta aan nool nahay sababaha ugu badan ee xanuunkan waxay u kala baxaan 2 qaybood oo kala ah kuwa wax laga bedeli karo iyo kuwa aan waxba laga bedeli karin sida uu sheegay dr gaboose gabowga iyo hidiraaca ayaa ah labada sabab ee waxba loo qaban karin ee faaliga ama istaroogga sababa sida daraasadda WHO muujinaysa 90% istaroogga waxaa looga hortagi karaa iyadoo wax laga qabanayo tiro yar oo khatar ah oo ay ku jiraan dhiigga kaarka iyo garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn dhanka kale siyaabo kale oo looga hortagi karo xanuunkan ayaa waxaa ka mid ah joojinta isticmaalka tubaakada sigaarka subagga macaanka jimicsi la'aanta sida uu sheegay dr gaboose dr maxamed cabdi gaboose ayaa ku tilmaamay in la kordhiyo la socodka taxadarka la xiriira inaad 6 biloodba mar ay ogaato waxaa keeni kara xanuunkan faaliga dadka da'doodu weyn tahay ayaa u badan in xanuunka faaliga uu ku dhici karo gaar ahaan dadka da'da 60 kor u dhaafay sidaas ayaa waxaa sharaxaad isku sheegay dr gaboose ku dhicista xanuunka faaliga ama istaroogga ragga ayaa in yar ka badan dumarka sida uu sheegay dr gaboose waxyaabaha soo dedejiya xanuunka faaliga ama istaroogga sida uu xusay dr maxamed cabdi gaboose cunooyinka ayaa qayb ka noqon kara inay halista xanuunka kugu daweeyaan sida cunooyinka macaanka leh sonkorta subagga cunooyinka bariista ama baastada ayuu daktarka ku tilmaamay kuwa u baahan inaad iska dayso si aad uga badbaado xanuunkaasi jimicsiga jirka ama socodka ayuu ku tilmaamay in la sameeyo maalintii saacado ka mid ah si dhiigga u shaqeeyo dr maxamed cabdi gaboose ayaa soomaalida ugu baaqay inay isticmaalaan cunooyinka dufta leh ama ka baxa dalka kuwaasoo sheegay in caafimaad ahaan ka wanaagsan yihiin kuwa lasoo warshadeeyey sanadkii 2019 tirada dadka dunida uu ku dhuftay xanuunka faaliga ayaa gaadhaya tiro ahaan 30 milyan oo ruux hase yeeshee
sanadihii xigay ayaa heerkiisu hoos u dhacay. sida daraasaduhu muujinayaan 3 daqiiqo oo kasta dunida waxaa cudurkan uu haleelaa 1 qofood. aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. fadlan haddana wax cusub ugu soo biir like na saar adoo mahadsan.